إلهي بامانتا نوافجين تاين تسكوغي مانا قطبادان آن ميشا نوغلت جيدي آن والا دغي سننا آيان وي ماني مد دادا كارا مادام آنگان آن امادي فرصو دايا ليسي انتا آنگان الله الله ددوينا معايا يلي لغدا اسبيتش الله آخرني دونا لغدا دولت دولن ام سي اس کا ii anako isgarabsanayna ayaan xog saareyna wixii noo sheegan iyo wixii mandheerayda la u qabanayinba anako madaxda gacmaha is haysana ayaa wixii xaqeena ka soo dhacsani doona mid kale waa dawladda national government wixii madaxweynaha xaqiis ka socdo aniga ayaa ii doorateen ana ayaa taaseyna in damaan qaadaya intii wixii xaqiina in kiigi soo ridi doona insha Allah aniga waxaan rabnaa meeshaan aniga hadda maalinta lay dhaari iyo hadda dhexdooda horta ilaa mahadda iska leh meeshaan anaga maanta waxaan iskugu imaanay oo meeshaan iskugu soo baxnay waxaa waaya intii dadweynaha maxaa yeelay meeshaan wax badan baa la dhahay Lafey waa insecurity Lafey maxaa yeelay meel la caadi karo ma aha maxaa yeelay ammaankeeda ma fiicna waxyaala saan ayaa nagula hayso ma maanta meeshaan anaga dadweynaha waxaan ugu caddaynaynaa insha allahu ilaahay inagu mahadcelinaynaa intaa meeshaan dhibna iska jirin wax dhib oo jiran ay jirin soo ma anaga maanta lasoo doortay hadda dhexdooda xafiisyaha kulli waa tagni ama n g o ha ahaata ama dowladda sare ha ahaata meel kasta waa sheegnay inta ay meeshaan ka jirta security lay wax la dhahay ay jirin waa u wala sheegnay idinkana waa aragteen hadda injiyaashu kulli meel kasta waa ii imaadeen ku hor wax in siinaa iyo ku haddin qori hayaa soomaa iya marka taasay waxay ku tusinaysaa intii ammaankeenaas fiican yahay ilaahay noo mahadcelinaynaa hadda shaqada waay bilaabatay marka anaga waxaan rabnaa dadkii lahaayeen Lafey meeshaan meel la tegi karay iyo waxaas maaha intay ogaadaan meeshaan hay-adaha kulli waa imaadeen hadda waa in wala qoreen insha allahu inta waxay lahaysana waa heli hayaan inta kalena wax waa heli doonaan waxaa kaloo jirta anaka waxaan rabnaa meeshaan anaka waxaan rabnaa magaaladan waa sub county soo ma iya marka anaga waxaan rabnaa Lafey intay sub countyyaasha kale camal ay noqoto wixii sub countyyaasha kale ay helaayiin intay Lafeyna heshaan rabnaa anaga insha allahu maxaa yeelay wixii noola doortay anaga waxay ahayd isbeddel intaan keenna soo ma iya marka isbeddelkaas ayaan rabnaa anaka intaan ka dhabayna insha allahu anakoo ilaahay tala saaranayna taase intaan ka dhabayna ayaan rabnaa anaga maalinta meeshaan aan imaanay oon kambeyn ku jirni waxyaalaha ugu badan oo reer Lafey meel kasta oon tagno oo Lafey sub county ay ka kooban tahay number one waxay ahayd biiso ma number two waxay ahayd caafimaadka marka anaka gafanaaga hadda lasoo doortay waa la fadhiisanay waa wala tashanay waa ogtiin arrinta isbitaalka dhisma ayaa ka socotay qaybtii la dhisay waa diyaar hadda isbitaalkan hadda anaka heerka loogu baahnaay waxaa ugu dhimin x-ray bisoo loo hagaajiyey marka taasna waa noola ballan qaadi waa la hagaajinaa daawo waa la keeni doonaa haddana wixii yaroo yeel waaba la keeni hadda ka dambishaa marka ay dhammaatana wixii daawo waa noola ballan qaadi gafanaaga intaas meeshaan daawo keeni doono anaga waxaan rabnaa arrintu waa ogtiin hadda ambulanskiini waa la keenay maalinta meeshaan aan imaadayn ambulans la haseereen soo ma gafanaaga waa la hadalni wasiirkii waa la hadalni arrintii iideed waa ka wala hadalni ayagana maasha allah go'aankii aan isla wala qaadanay waa meel mariyeen taasina waa ugu mahadcelinaynaa countiga ambulanstein hadda waa inoo taallaa bakin ay taallaa soo ma maalinta loo baahda ama carabi ama ha noqoto waranqara ama aluungu ama fino way aadaysaa soo ma marka anaga waxaan rabnaa
arintan mid kala gaabanaagu waxaan ka codsanay meelaha waa furuyi meelo qaarkood oo daawolahay waaye isaana lele takhtar waa jooge laakiin meesha takhtar layde oo hostaalkeedaas xirnay 8 bilood oo lasoo dhaafi waxay ahayd fino waa ka codsanay gaabanaaga shalay waxaadna waafaji nin naas oo hostaalkaas joogo loogu tiragalay intii nuqulo soo daray markaan soo tegayna aniga MCA-ga yarkii iday waa imaaday hostaalka shalay waa u furni meesha hadda reefino hostaalkooda daawadooda ayakana sidooda ay u helayeen marka shaqada anaga waa bilaawnay idinkana nagu kaalmay insha Allah waxaa kaloo jirta oo soo ogtihiin meeshan waa koronto lahayn Soomaa arrintii ostiimarka iidana shaqo badan ayaan ka wadnaa yarka meeshii ka shaqeynaya anigu waad la shaqeynaa maantaan imaanin hadda dhexdooda briefing fiican baa sii meeshan horta arrinta la yaabka ahayd waxay ahayd annaka sidaan u ahnay Lafey sub-county station keenaan noo dhisan oo Kamoorli baan ka dhisan meeshaas korontadaan aas arkaysiin aan laga soo xariiri laakiin waxaan hoos imaadayna station la dhaceel waaqa arrintii idii ahayd anagu waa noo cunto mi waaysay ana yarkiida waa isgarabsanay xafiisyahan tagnay arrintiida shaqo fiican ayaan ka wadnaa sanadka koowaad bishii koowaad sanadka soo socdo meeshaan meel xur ay noqon doontaa insha Allah bishii koowaad intaan la gaarin magaaladan kulli haddii 200 iyo walax ayaa korontada ah haystaan ilaa 200 kalena waa loo xariiri laakiin mitaas ma laha lahayd arrintiida dorto ku hol jurnaa waxaa kaloo hadda ka shaqeynaynaa 204 qoys ayaa loo xiri Warangara station Warangara guriyaasha loo xiri oo koronto ah 204 kaas ay kana waa sidii meeshaan camal waxay la'yihiin ay kana maxalla wax mitaas la dhaho oo nalka lagu xiri lahaa lacagta lagu bixin lahaa arrintiideed idana waa ka shaqeynaynaa laakiin taasay waxaan istusnay meeshaan labada mashiino taala inta xoogood ay gaarsiin karin ilaa Warangara marka mashiinka la hadiyada aan soo wadnaa oo Warangara ilaa fino loogu tirgalo ay kan isku xariirnayn insha Allah oo dhan korontada xageede waa ogtiin fino waa ogtiin Lungu wali idan lama xariirin laakiin waa xariirin doonaa anaka insha Allah meesha laba sano lagu gaara waxaan rabnaa arrin koronto la inta ay sheekadeed ay dhamaato insha Allah waana dhamaan doonta insha Allah waxaa kaloo jirta arrintii biyaha shali waa maqleysan county waa kala hadalni ayakana way nala qaateen arrintii oo biigelintii aan meeshan ku ballan qaadnay intii Lafey sub-county gaano headquarter town kan biigelin loo sameeyay ayakana way nala qaateen shalina waa qorni waa isla joogni tiideedna waa dabagalayna insha Allah weedana waa noo hirgeli doonta waxaa kaloo hadiidan aan wadnaa dawladda hadda ay bilaabanaysaa idin codsigeeda aan geysanay waxaan aanay maalintaan in ballan qaadi meeshaan oo Lafey headquarter-ka intaan laami saarn laamigiida insha Allah weedan waa noo suurtageli doontaa waana saareynaa hawsheedan waa bilaawnay waa wadnaa waxaa kaloo wadnaa oo maan dhaweynaan in ballan qaadni arrintii iida anaki county-ga waan isgarabsanayna inkastoo national government ay ki imaade haysa meeshaan waxaan isdhaahan waa aragteen darad roob yar markaas ka daay meeshaan oo buurahan oo bamba Warangara agteeda bii kulli waa aragteen way dhaafeen waa tiicala wando la mari way Soomaa bii ay dhulkeenan ay ka tageen hadii meel bii celinaan haysan lahayn biyaas maanta lagtaas ma xirteen ma marteen Soomaa iidana waa ka shaqeynaynaa insha Allah taasayna waa sameynaynaa already meel oo maxayed baaristato la u tagnay ay kana dad ay soo direen hadda baaritaan ay ku jiraan meeshii laga dhigi lahaa ku habooneed ayaan ka shaqeynaynaa iyadana taasay waa insha Allah waa ku tala jirnaa dhanka biyaha xageede dhanka biyaha xagood waxaa kaloo wadnaa oo anagii county-ga hadda isgarabsanay oo iyadana hay'ad aan ka sugayn oo proposal la u qorni laba injini meeshaan ay Lafey yeeleen ilaa kii fino yeeli injiyaashu kullu waxay injimo waqti hore
كل قد ما أنا كستوايون هلا باين إذا بيها تجران إيجين كأي حلاوسن مركز تازنا بروبوس ولان قرني لبا إيجين أو لفي تاونة إيو حال أو حاجر أو فينوة مركز تازنا وصوه الناسيد أو نقصد بدن أي كان وايماد دونان إن شاء الله وحاك روجرتا أرنت ودد إذن وانكا حالي ودد أنكالو إذن ماشا أماري حايسا أو إلا ورانقارتكي حايسا Counting on a proposal on Okorni, the Ulit Corona proposal on Aniga Gay, Tiso or Martin Eden Wang Governor Don, inshallah. My had the Kuima Mandu with National Care Madi, had a bridge over Ankarawai Madden, Wire Fifirian, Markadi with Elago Meshi, the Galil High, Hoshi the Alawala. Mark inshallah, Tasan Wang Governor Donna, Mark Anaka Shaka and Kumakana High, Skamakan and Meshas Mijun. Anasu American Soka. صبح كستو هاي بانجيسن انتا ميل اد ميل كستان هاد الدولة ديا ولا ديسي هايا وحو سكتك وصوق ابسي مجر تورت لكن وحال رباون باهيد هاد انتا حفيز كستا از جيسد مرك باهيد واجيني مرك ان شاء الله وانا هيلي دونا سنة كان قديهيز اسبدل وين اياس اركي دونتين ان شاء الله مرك انا وحان ربنا ان شاء الله meeshan anaka magaaladan maadaama ay tahay magaalada headquarters ee sub county Lafey maandweedna waa u sheegni governor-ga aniga DC-ga waa la hadli wixii national government shaqale ah mid oo waa nasiib darri dad meeshan mushaar ku qaadana oo shaqale ka ah oo inta ciidanka in shaqeeyaan la raba oo idinkaan in la joogin ama Mandera iska joog ama Nairobi joog oo meesha aniga ma tagi kariyo cabsiya ka jirtiyo arintaas ay leh annaka waan u sheegni shaqaalaha countygan Amar Wasin governor-ga waa u sheegni asagana waa nala qaatay tii national government-kan waa u sheeg aniga DC-ga haddana soo xil aan ugu sheegi doona hortiina intaas asagana wixii national government ka imaada wixii shaqaalaha kulli oo Mandera iska joogo la wal recall gareeyo meeshaan imaadaan anagu waxaan rabnaa meeshan arin kasta oo loo baahan yahay bedelka Mandera loo aadi lahay shaqaalaha iyo xafiiska hadaas inta aad joogo inta dadweynaha la feeyinta loogu dhameeyay rabnaa anaga hawshooda moog inta ay Mandera aadaan maaha marka arintaas waa ka shaqeynaynaa waana isbeddel waa ka arki doontiin sanadkii koowaad bishii koowaad waxaan rabnaa nin kasta oo shaqaalaha meeshan ka ah حفيز كنت اسمع كي حفيز كيس ماذا واي شقة ملك لا صدق دونا انت كم شقينا لفي كم شقينا وحاك لو جرت انا ما انت كان بينك وحانين بلان قاضي دنك او سكول كو بازريغا انت ان علم سكول كل لفي وحب اللفي بويس لفي جالس ايو لفي غاري ميكس بويس mix secondary aan wixii cunug oo joogo ay bilaash ku aqrasan doonaan soomaan balantin hawshideen waa ku hawl jirna insha Allah CDF waa aragteen qayli yar ka jirta waa dhamaanaysa sanadka soo socda bishi koowaad aniga insha Allah waxaan balan qaadi doonaa inta ilmi la fee hadda si fiican aan soo dhageysana waxaan dhahay wixii la fee iskuule secondary ku jir ka aqrasanahay maha cunugi lafey oo inta ka taga oo moygaal sa akhrasana maha ama MSS akhrasana ama shaqaale akhrasana maha kuwaan ka wala bixin doono waa kuwi meeshan ka akhrasana kuwi meeshas kala aada maayere cunug ama Nairobi ka akhrasana ama Mandera ka akhrasana ama Ramo ka akhrasana waa cunug Abisa xigta oo yara bilaaban tahay Soomaa oo at least xigta oo iska yara bixin kara Soomaa madahayn waxba kama bixinayna laakiin balanqaadka aan wala qaadni kulligeed kama bixineyna laakiin ay kan inta kaalmay waa siineyna saddex qayb loo kala qaada wixii jaamacad iyo college ku jiro waa sheegni wixii daktar iyo macallimo akhrisanaya engineer waa ka bixineyna aan dhahne laakiin wixii kala koosas iyo roska business iyo meelahan akhrisanaya wax yar aan ka bixineyna ay kana marka wixii jaamacad iyo wixii inta ka akhrisana iyo wixii reer Lafey oo iskuul kale Lafey ka baxsan ka akhrisana intaas ayaan u kala qaadi doonaa
انت بحوا هلي دونان ان شاء الله لكن انا كو عارنا كو يمشان كاخر سنة اسبدل كورتو ماشي اجوك انت اسكب الله ودسوما انا كو عارب عابيه عاما قبرتي ويل كيدا سو اخر سنة لفي بويس مركا يتقي انتو يونفوما يوكو بوك هاتا ومقديس وانت يونفوم بس يونفوم يونفوم بس يوكديسا سكول كاي عنق جينيسا فيس كذا يبو كذا يوحي سعونا أنا جي معلم كميسة جوا مسؤول كاس قاضن أنا قاتي قاسة وهاكرا أجرتا سكولا ومعلم لاي أنا كمان دويت ماشي تي اس سي عن تقني أنا كو نورث إيستن إم بي سكولية ماشي عن ولا تقني قف كاستنا كونسنس كاس كي ماري يدف كجرتي معلم لاي دكجرتا كل واه ولا قرني معلمين إن شاء الله أنا كور تشالنج كنا ولا هاي استوى هواي دلنا يرتيني أو يهات تجارة ماشي جوكت ناكت ماشي وين ده يلو قفصة توى هواي ور معلمين أنا إن قارب بريس بحي كعبل دد آخر استوى كوينها ماشي إذا جوك كرلي ما لنا الله فهم ماشي أنا يلوسو ولا دي ونينك كاونتي كان وين إيو نينك نورثيستان وين نينك نورثيستان وين أرتو أنا نمرله تقوح إن شاء الله وعن الله كعد يقوه تجا أنت فهم أكتر لك ليه كعركة سو ماشين كمية مادن كعركة قف قرط على لا يان الله مرك إذا كان جرب عنصرنا قلنا إلما مرك يسقول كسب عن أن كان وعين بلن قاعد نواكب بحنينا كون هذا فيري يسقول حجرة إلما سكن مرك يسان ودم ميان معلن يكول هنا يبري حيان حجر تسمى يا أو ددوينا العقد هذا بحنا يسمى نمنك إيد وحين كعك سنينا أما جبدها إيد دت كدالي أنك كبحينين ولا ليلا ونوكينا هسوا آخر سنة سكولك أي كوي دولة أقوان سنة وإذن كجاب كين أسك بحينين إلما نوحا نوبرين إن شاء الله مركة تاسي أنقرة بسكو سينا مركة أنا هذا الكومة ديرانا وقت قرح نوال الجوغا مركة ولا ليلا وإنت أسكو سوى دوادا أنك وحانو إيماني انت مانتا فرحان ان ان لا ان ان لا قيب سنة مركة تدراد دان وي مادي الى شل الى مانتا نواد جوغي حد كدنبان واسيقي دومي دونا مركة دا ان كم مقانا شاقونا ان كوغو مقانا انا كو عارمنا انت نلال حسابتم انا جيد كان بوغ ان كوغو اخري سوما ايا ريلفي انا جيد كان سو بوغي وحين قواني دون ان كوغو مقرنين ايا مركة انا عارم بوغي ايدا انت ليقول حسابتم حد ان كسو بيحي وايا دادك عان ديبن هادان كسو بحانا انت دو تي ان لي دين ويل كو كرا لي او غور في جينينا رواني او لي دا ويل كا واشقي لا دها ويل كان بيسا ميشان كا قدبين كار لا رواني لاغي هادا شقين وا ايدنك ميينا ايا مركا تاسي انا غي ايدنك تابو غاسان سكول حساب تمينا ان شاء الله